wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaynaa af hayeenka guudada alqasam waxaan u ballanqaadaynaa cadowga in lagula xisaabtami doono mid adag oo xanuun badan xasuuq ba-anna loo geysan doono af hayeenka xamaas oo soo hadlay isla markaasina wacad ku maray in israa'il ay ka aargudi doonaan xasuuqii ay isbitaalkaga geysteen guudada alqasam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee xamaas ee ku <su sugan tulkaram ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanadooda ay dagaal gacanka hadal ahi la galeen ciidamada qabsaday xerada nuur shamis warbaahinta iyo booliiska isra'il ayaa ku warantay in toban kamid ahi xubnahooda ay ku dhaawacmeen mid kamid ahna ay xaaladooda aada u liidato kadib markii ay ku qaraxday walxaha qarxa waxaa kale oo ay ciidanka israa'il shaaciyeen in toban kamid ahi ilaalada xuduudka ay ku dhaawacmeen iska hor imaad halkaasi ka dhacay kadib raadiyaha ciidanka yahuudda ayaa ku dhawaaqay dilka askari israa'il ahi oo ka tirsan qaybta mustarabiin intii uu socday iska hor imaadka ka dhacay xerada nuurshamis ee dulkaram wasaarada caafimaadka ee falastiin ayaa ku dhawaaqday geerida labay toban falastiiniin ahi oo ka dhashay duulaanka gardarada ahi ee ciidamada israa'il ku qaadeen xerada nuur shamis ee dulkaram halkaas oo diyaarad aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen falastiiniinta xeradaasi ku sugnaa halka askari israa'il ka tirsan qaybta mustarabiin lagu dilay qaar kalena halkaasi lagu dhaawacay dhaawacyo culus ayaa soo gaaray yahuudda wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay xerada tan iyo shalay ay gaartay labiyo toban qofood taas oo kor u qaadaysa tirada dhimashada ee daanta galbeed tan iyo toddobadii aktoobar goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada yahuudda ay gudaha u galeen xerada waxaana iskahorimaad xooggan uu dhex maray dadkii halkaasi joogay iyo yuhuudda kuwaas u adeegsaday cagaf weyn oo burbur u geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee xerada waxaana weli halkaasi ka socda howlgalka ciidamada yuhuudda raadiyaha ciidamada israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in diyaarad daroon ahi ay beegsatay dagaalyahano falastiiniin ah oo ku sugnaa xerada nuur shamis sida warka ay warka u dhigeen ciidamada gumaysiga israa'il ayaa xalay iyo barqanimadii shalay khamiis ah waxa ay xabsiga u taxaabeen in ka badan boqol iyo labaatan qof oo laga soo qabtay qaybo kamid ahi oo ka tirsan daanta galbeed taas oo tirada maxaabiista tan iyo markii uu dagaal ka bilowday ka dhigaysa ilaa todoba boqol io konton maxaabiis ahi kooxda maxaabiista ee falistiiniinta ayaa sheegtay in maxaabiista ay u badan yihiin hogaamiyaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa xamaas maxaabiist ka mid ahi ayaana lasii daayay waxaan ugu caansanaa nayeef rajob oo ka tirsanaa golaha sharci-dejinta sheikh xasan yuusuf duqii hore ee albirix jamaal al, al taweel iyo rag kale ayaa ka tirsan dhinaca kale wargeyska caanka ee kasoo baxa maraykanka new york times ayaa yidhi maraykanka ayaa codsaday dhexdhexaadinta qatar kadib markii ay xaqiijiyeen in aysan suuragal ahayn badbaadinta militariga maxaabiista lagu haysto magaalada kasa new york times ayaa sheegtay in maraykanka uu qatar ka codsaday inay dhexdhexaadiyaan siideynta maxaabiista ee dhaqdhaqaaqa xamaas ee gasa ay ku haystaan kadib markii ay xaqiijiyeen in badbaadinta militarigu aysan suuragal ahayn isagoo xusay inay khatar weyn ku tahay nolosha ciidamadaasi iyo maxaabiista rayidka ahi haddii la ysku dayo in xoog lagu soo daayo ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay dhulka ku gali doonaan gasa islamarkaasina ay soo furan doonaan maxaabiista ay ciidamada xamaas ku hayaan magaalada khaza wargeyska waxauu intaasi ku daray in dalka qatar ay si deg deg ahi ugu lug yeelatay howlgalkii militari ay xamaas fuliyeen toddobadii oktoobar wada hadaladii lagu soo deyn lahaa iyadoo la eegayo dhexdhexaadin badan oo lagu guulaystay oo ay horay u samaysay dalkaasi qatar kuwaasoo ugu dambayntii lagu sii deeyey muwaadiniin reer galbeed ahi oo kala duwan wargeyska new york times waxa uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan militariga israa'il in natiijada wada hadallada socda ay xamaas sii deyn karto konton maxbuus oo haysata laba dhalasho israa'il iyo reer galbeed ahi sarkaal hore oo maraykan ah iyo sarkaal sare oo reer galbeed ahi oo wax ka yaqaana wada hadallada ayaa sidoo kale sheegay inay jirto rajo ah in xamaas ay sii dayn doonto haweenka iyo caruurta mas-uulka <mí> reer galbeedka ahi ayaa ku macneeyey in xamaas ay ku xaqiijisay wada hadalka ay la gashay qatar inaysan soo saarin awaamiirta dagaalyahanadeeda ee ah inay xidhaan haweenka iyo caruurta dadka aan xiriirkala lehayn ay yihiin kuwa sameeyey dhanka kale afhayeenka militariga ee ciidamada isra-el ayaa sheegay in qoysaska laba boqol iyo saddex askari lagu wargeliyey in caruurtooda laga afduubay qasa abuu cubayda oo hafhayeenka guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa sheegay isniintii lasoo dhaafay in maxaabiista ajaaniibka ahi lasii deyn doono marka ay xaaladu fasaxdo abuu cubayda ayaa intaasi ku daray in tirada maxaabiista israa'il ee ku jirta iska caabinta falistiiniyiintu ay yihiin inta u dhexaysa laba boqol ilaa laba boqol io konton maxaabiist ahi halka guutooyinka alqasam ay haystaan ilaa laba boqol oo maxbuus inta soo hartayna loo qaybiyey qaybo kale oo wax iska caabin ahi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada xisbullah oo toban gantaal ku dhuftay taankiyioo ay saarnaayeen ciidamada yahuudda sidoo kale garabka fajar ayaa ku soo biiray dagaalka lubnaan meelo badan ayaa maanta oo khamiisa dagaalo xooggan ka dhacay lubnaan ayaa soo bandhigtay awooddooda iyo sidoo kale garab kale oo hubaysan oo lagu magacaaba fajar ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa maanta oo khamiisa ku dhawaaqay ama sheegay inay ka shahiideen laba ka mid a xubnahooda ku sugan koonfurta dalkaasi xila ay iska hor imaadyo kala kulmeen ciidamada yahuudda taas oo tirada shahiidday ka dhigaysa labiyi toban ruux tan iyo markii uu bilaabmay xiisadda ka taagan xuduudda labada dal laba toddobaad ka hor halka ciidamada fajar garabka militariga ee kooxda islaamiga ah ee lubnaan ay ku soo biireen iska hor imaadka iyagoo bartilmaamaydsanaya goobaha yahuudda ee ku sugan dhulka ay haystaan xisbullah ayaa bayaan xiriir ah oo ay soo saartay ku sheegay in dagaalyahanadooda ay toban gantaal ku garaaceen goobo kala duwan oo yuhuudda ay leedahay sidoo kalena ay weeraro ka fuliyeen xuduudda koonfureed ee dalkaasi iyagoo ku macneeyey in ay dhimashada iyo dhaawacba ku noqdeen shaqaalihii la socday taangiga merkefa israa'el oo ku sugnaa goobta raheeb oo ka soo horjeedda magaalada aiita al-shabaab waxay intaasi ku dareen in ay ku weerareen gantaallo la hagayay waxayna weerareen wa xeryahani kale ah jal alam iyo xerada sariid iyo goobta badda ee raas nakhora marka laga soo tago inuu bartilmaamaysaday isu imaatinka askarta israa'il iyo habka ilaalada ee u dhow deegaanka almanaara xesbullah waxa tilma ay tilmaamtay in dagaalyahanadooda ay sidoo kale weerareen fariisimaha almalikiya ruwaisad alalam almadla iyo altahid xarumahaas oo dhan yuhuudda ayaa ku sugnaa isla markaasina xisbullah ayaa weerar xoogan ku qaaday khasaare xooggan ayay gaarsiiyeen yahuudda ururada xisbullah horumarka oo ah kii ugu horreeya ee noociisa ah ciidamada fajar ee garabka militariga ee kooxda islaamiga ah ee lubnaan ayaa ku dhawaaqay in ay gantaallo la beegsadeen goobaha yahuudda ee dhulka ay haystaan ku sugan ciidamada fajar ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay qaadeen weeraro gantaallo ah oo ay ku bartilmaamaysadeen fariisimaha cadowga islamarkaasina ay si toos ay uga jawaabeen duulaanka sahyuuniyada ah ee ay ku bartilmaamaysanayaan dadka rayidka ah iyo suxufiyiinta ka howlgala koonfurta lubnaan sidoo kalena ay duqaymo iyo burbur ku noqdeen guryo iyo masaajido maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya heerka duqaymaha ay isdhaafsanayaan ciidamada israa'iil oo dhinac ah iyo kooxda xisbullah ee dalka lubnaan iyo dagaalyahano ka tirsan guutooyinka isuldiin alqasam iyo guutooyinka alqudus oo dhinac kale ah inkastoo markii hore ay ku koobnaan jireen iskahor imaadyo ku koobnaa deegaanka shabaa iyo beeraheeda geesta kale ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyada xisbullah ee ku yaalla xuduuda lubnaan iyagoo ka jawaabaya weeraradii toogashada ahaa ee dhacay shalay oo arbaca ahayd waxay tilmaameen in bartilmaameedyada la duqeeyey ay ka mid tahay goob indhe indhayn ahi oo dhanka badda oo gantaalada lidka taangiyada laga soo riday rasnakhora sidoo kale ciidamada yuhuudda ayaa sheegay inay burburiyeen kolayo gaadiid ahi oo ay wateen ciidamada xesbullah oo ku sugnaa <coughs> mid ka mid ah xeryaha ku yaalla koonfurta dalka suuriya waxayna warkooda ku dareen in weerarada ay ka geysteen koonfurta suuriya ay weli socdaan ayna burburiyeen bartilmaameedyo hor leh sida ay hadalaka u dhigeen waa yuhuuda muddo ku dhow laba toddobaad xuduuda israa'el iyo lubnan waxaa ka jira xiisad iyo rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan xisbullah iyo kooxaha falastiiniinta oo dhinac ah iyo israa'iil iyo maraykan oo dhinac ah taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah xiisadda ka taagan koonfurta lubnaan ayaa timid kadib howlgalkii daaladka al aksa kaas oo ay bilaabeen xamaas iyo kooxda falistiiniinta todobadii oktoobar si ay ugu jawaabaan xadgudubyada israa'iil ee ka dhanka ah masjidka al aksa iyadoo ay jiraan digniino caalami ah oo ku saabsan ballaarinta iskahor imaadyada dagaalka lubnaan iyo israa'el marka loo eego mowqifka xisbullah ee aagga xuduuda si kastaba ha ahaatee iskahor imaadyada xisbullah iyo israa'iil ayaa sii xoogaysanaya dhinac kale ayaa dagaal xooggan kaga socday yuhuudda waxa ayna doonayaan inay lugta ku galaan magaalada kaza waxa ayna sheegeen in xamaas ay godadka ugu gali doonaan waa haddii u suuro gashee si kastaba ha ahaatee jabka yuhuudda ayaa isasoo taraya marba marka ka dambayso dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka